maamulka magaalada Luusamare ee caasimadda galmudug oo kaashanaya mid ka mid ah shirkadaha ka howlgala magaalada ayaa bilaabay dib u habaynta nalalka ku shaqeeya cadceedda ee ku xiran wadooyinka waaweyn sida kuwa suran hareeraha jidka laamiga ah. Cabdirashiid Sheekh Axmed oo ah dadka hawshani maamulka u xilsaaray islamarkaana si isxilqaan ah u dabaraya kharashka ku baxaya dayactirka nalalkani oo qayb ka ah isku aadka cabirka soolarada biyaha iftiinka caasimadda galmudug ayaa sheegay in dadaalkoodu qayb ka yahay mas-uuliyadda bulshada ay u hayaan muddadii 5 sano ahayd nalalkana ku xirnaayeen magaalada Dhuusamareeb, ayna xoogga saarayeen sidii looga bedeli lahaa bulshada in xargaha korontada dabka yimaada oo gaara baalayaasha soolarada khatarna ka dhalata. Aan aragnay in ay khatar tahay korontada iyo baalayaasha soolarada meesha ku mudan yihiin qaarkood in khatar ka timaado, ayagoo isqirabaan bulshada ay qaribaan. Waxaan go'aankeeda qaadanay, un balamgaraynay in aan baalayaasha muxuu ahaa si siman aan u xirno oo kuwa meelaha aan habboonayn ku yaalla aan tafujinno oo siibno oo god kale u qodno oo dib u qaadno oo wixii dayactir loo samayn kara loo sameeyo, la toosiyo, meel ku habboon la geeyo. Arrintaas kaligana ma aanan qaadin degmadan la wadaagnay. Degmada ruuxeedu dhaqsan nooma jawaabin, mudday qaateen. Waxaan ugu soo dareen mas-uuliyiintii u qaabishaneyd howlahaas jidadka iyo waa nala qaateen. Markii nala qaateen waa noo fasaxeen. Marka hawshaasaas waaye aan wadnaahu waa wax lagu hagaajinaayo ee waxa lagu bilakhaysanayo ama lagu qaribaayo ma ahan. Waxaan rabnaa bulshada inaan maanta aan u sheego soolarka Dhuusamareeb lagu xiray wuxuu ahaa 132 xabo. 131 xabo ilaa hadda way taagan yihiin. Hal xabo oo markii laga reebo baabuur jajabiyey xilligii madaxweyne Xaaf markii laga reebo oo kuwa yar madaxtooyada dhex yaallaha, intaas na halkoodan ku waardiyeynayn ugana warqabnay. Zakariya Cusmaan Cabdi, Zeki Soomaali, warbaahinta City.